dowladaha jabuuti iyo sidoo kale etoobia ayaa maanta waxa ay soo gaarsiiyeen deeq gurmad ah gudaha magaalada muqdisho taasi ay ugu tala galeen dadkii ku dhaawacmay sagaal iyo labaatankii oktoobar qaraxyadii isxig xigay ee ka dhacay zobe دقيقهنا يا واحد يسوق جيران دقاتيرة ودل تيدل كتبوتي يسد أكلة تجود دك سعد دقاتير تيتوبيا يا دواء يقول تلاقينا وزير كوزارة دعف ما تك يا دريال كبرشة حكومة دفتر الكسوم علي دكتور علي حاجة هذا يا جران كديار ذه مقدشة كسر ويا وفد كسعد دل كتبوتي أقرب كأه جرمت كدواء أنت دتك كل دواء ما يقرأ يدي سقالي كي أكتوبر كدعيز جويس كزوبه جرمت كني يلا وركت دولة الصوم يا واحد ugujirdhaaatiir taau ul aliimada gaarkaa iyo sido kale dawooyin ay ugu tala gasay dowlada jabuti in kaga qayb aadato gurmadka daawmuku dhaawacmaqaraxawdiga kayimid dalka jabuti aawaa horkacaa wasiirka waxbarashada ahna siihayaha xilka wasaarada caafimaadka e jmhuuriada jabuuti mustafa maxamed maxmud xubnahani ayaa waxa garoonka diyaaradaha kala wareegay xubnaa gudiga gurmadka qaraxii kii octobar rasal wasaaraha xukuumada federaalka soomaalia iyagoona uga mahad celiya dowlada jibuuti dhanka kaleeto gudi hordhac u ah dakaatiir u dhalatay dalka etobia iyo dawo ayaa waa soo gaartay gudaha magaalada muqdisho kuwaas oo ka qayb aadan doona daawena dhaawacyadii isgoska sobe waaana lagu soo dhawey garoonka diyaaada muqisowaiiacaaimaadka oomaalia ayaa kala wareegay gurmadkani dawada qeybta ka ah oo loogu talagalay dadkii ku dhaawama